annaga dagaalka aan ku jirno waa jihad fardi fardi aan oo galaba qof la leeyahay qof iblaaya ugu masuul ma jirto qof kasto ay naftaada ugu danay dadkiina waxa laga yaa dadaa waardiintooda 17 iyo dhowr sar arkay inay ku jiraan oo hooyadu tay karin oo aabadu tay karin wax aan halaysan oo maanta dambi oo aad gashaan isku ogtiin male waa dukatiin waa soontiin wax ma hadiin sharaacada islaamka wixii lagu noqay qofku ay muslimku ahaaday waa buuxiseen waa ashaadatiin haddana hooyadinkiinu ma tay kartiin iyo aabayaashiin sababta ugu tay karin waxay tahay dadaa waxay rabaan inay wixiina ka faa'iideystaan ay idinka dhaadhacsiyaan adigu gaalatiin ayaga islaam yihiin islaamaatiin kulligeen aan nahay gaalo ma nihin ma ahaajirin man ahaadoon horta intaas aamina waxaan sameeyaysiin qof loogu daneeyaa male nin kastoo madaxaada meerax ku duubo waay annaga isugu daneeyeeno waalidkeena ugu daneeyeena dhulkeena ugu daneeyeena danteena ugu daneeyeena diinteena ugu daneeyeena waxaa la idinka rabaa nimankan aan la dagaalayno cadowga saddex siyaabood ay dadku ku haystaan qaar waa dad ka cabsaayo oo iska cabsaayo cabsi mina lahayo cabsaayo cabsidaas ay ku haystaan qaar waa qaar u shaqeeyo oo shaqaale u ahoo saas ugu shaqeeyo qaar waan qaar aan u shaqeynin fikirkooda aaminsanayn laakiin haddana la shaqeeyo sababtu maxay tahay waxay rabaan dadkan inaysan ahaadaan oo dhexdhexda lagu jiro waa dad aaminsan waddankan haddii hal dhinac uu isla maro oo xataa shabaabku waddanka dhan inta qabsado asaga uu waddankan u taliyo inaysan joogi karin haddii shabaab inta la saaro dowladu qabsatana aanu joogi karin dad aaminsan oo waxaa jiro rabo waddankan in labada dhinac la kala taagnaado oo aada degmada ay degmada isku gudbi karin oo adii hooyada isu tagi karin dadka saddexdaasi u qaybsan yihiin cid allaal cid cabsi ku jirtay cabsi horta ilaahay ayaa kugu leh qofkii shaqo waxaas ugu jirayn waxaa laga rabaa shaqo ilaahay ayaa ku risaqo qof kasta oo ilaahay abuuray asaa risaqo qof kastana ajaley leedahay risaq xalaala oo qof soo dilahayn aa ilaahay ku siihaa inay horta ka tanasusho qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo n g o u aheedoo ka faa'iidayana waqtigeedu waa dhammaada qofkaas faa'iido dambe kama raadiyaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameeyeyno horta ilaahay dartiis inaad qaadatiin inaan u sameeyeen saan hore isugu soo sheegnay dagaalkan dowladda soomaaliya federaalka ayadaa ku baaqday ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo annaguna dadka ugu baahida badana ahnah qoys ahaan oo dad waxaan nahay aanan hal kilomitir oo dadkooda joogaan oon soxor ahayn adduunyadii oo dhan waa ka harnay waxbarashadii aan ka harnay caafimaadkii aan ka harnay wax aan noo badbaadsan ma lahan gabdheena dhiigbaxay u dhintaan meelay ku dhibaataysan yihiin waalideynteen uma tegi karno waxaan uga bixi karnaa hal mabda oo mid ah inaan helno halkaas mabda oo mid waxaa waaye dagaalka inuu kulligan waajib nagu yahay oo qof loogu daneeyaha aysan jirin yaana laidinka dhaadhacsiin qof oo mushaar idinku soo qaatay qof mushaar soo qaadato male hadda markaa imaahayseen qof qasab lagu keena ma jirto meeshaan qof kasta damiirkeedaa keenay xanuunka xanuunkaasaa meeshaan nooda keenay annaga meeshaan waxaan u imaanay oo danaheen usoo daynay xanuunkan waana idinla joogaynaa horta walaalayaalow waxaan idinka rabnaa oo dhammaanteen iskugu dardaarmaynaa inaan dagaalkaanu uu yahay dagaal jihaada oo cid loogu daneeyaha aysan jirin inaan dhulkeenna inaan tagno ay naga go'an tahay wixii dowladda xaggeeda naga jiro waa imaahayaan laakiin marna ha ku fakarinina qofa idinku daneysee midda kale qofka bini aadanka waxa uu aaminsan yahay muhiime haddii aad adiga aaminsan tahay waxaan aa sameeyahay inay wax sax yihiin saxday noqaayaan soomaalida waxay ku maamaadaa geed madow wixii aa ka niyeysataa ka heshaa haddaa geedkaas bahal ka dhigatid caawo dhan waa ka cabsoo bahalka kuu ahaaha hadduu geed inuu yaa aamintidoo hargashidna waa hargali kartaa waxaan aa ka shaqeyheenna haddaan aaminno waxaan ku guulaysayn oo dadkeena iyo dalkeena ugu daneeheen inay yihiin saasay noqaayaan haddaan aaminno wax nala isticmaalaayo oo nagala danaysaayo siday noqaayaan cid naga danaysaysa ma lahan marka waxaa laidinka rabaa niyaddayaa laidinka xumeyn ilaahay subxaanah watacaalaa cid allaale ciddii ka shaqeyhayso waxa aan ka shaqeyhaynin waxaan ahayn ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu far iyo suul nooga dhex saaro ciddii dagaalkan siyaasadayso ilaahay far iyo suul ha nooga dhex saaro ciddii dadkan isku dirayso ciday doontaad ama shabaab ha ahaata ama kuwo kale u shaqeeyaha ama kuwo ayaga iskood u shaqeysa ha ahaadaane ilaahay naga dhex saaro waxaan ballan ilaahay ku qaadaynaa hooyaan ahay aniga wiilashaydaa tihiin adeeradayaa tihiin walaalahayaa tihiin waxaan ballan ilaahay ku qaadaynaa inaana liidi isticmaalaynin inaana liidi ku danaysaynin waxaan inay dan caama yihiin war dadka asaageenna waa aragteen adduunyada federaal ee noqoto federaalna waxa waa intee degan tahay haddaadan meel deganaysa wax ku yeelee qofaa horta dhul haysan wax ma leeda ma lahan waxaa lagu leeyahay waxa lagu siiyey waxbaad meel lagugu siiya hakeen war dhulkeenna waxooda meelo kale lagu qaybiya inta boorar lagu dhejiyo dadkeennin waa u dhibaataysan yihiin annaga marka ma bini aadanka maan ka aqli yarnahay
dintiisa looga baxo inay gasho aaminsan maan ugu jirto saa markii dil noogu wax kumi kara anaga dilka shariicada islaamka waxa uu ku xukumo waa la yaqaan waa saddex waxyaabood bis qofti qof disho qofki diinta ka baxdo qof weyno meher soo maray oo sinayso war anaga diinta islaamka kama bixin qofti qof dishona xukun kale waaye dadkay dileena ka macaamilayaan wixii isdilo oo shariicada islaamka oo golba inay ka macaamilaan dadka day isdilaan hadday macaamilku isku fahmi waaye kadib wax la dilo wixii kalena waa iyagana si kale loo xukumay xukumay maxkamad ay leeyihiin marka anaga anagoo islaama oo diinta ka bixin in dil laguna xukumo oo anagana aan ogolaano sax maaha walaalayaalow ilaahay aa ugu cabsano ilaahay aa ugu dhowaano waa mahadsan tihiin dhiiggiinaa bixiseen nimankaas tabar ma lahan waa jabeen waa ka adagnahay intaas aa aamino aana isku tashanno oo aan ku fakarno inaan dhulkeenna xoreysano ilaahay haddow idmo dhowrka beriyo soo socda kadib barxadda aan isku warsayn ay ahaato tan ceelaf weyne oo sheeg ceel qoryo weyne oo wuxu inay noqoto taas ilaahay nooga dhigo walaalayaalow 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 murusadoo dhan waa soo socdaa qof gadaal ma jirayso waxay maleen marna dhoobada marna dhagaxa ninka dhuuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihi haa qof kastoo gadaal isku reebto dhaxal kuma laha.